السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا وناكسن داوضي الله حد كسو دواتان وراركا تلفيشن كقران كتشمورية دا صمالي لان قضبضة داوضي الله وراركا ندين هاي نوغو دور كرون لانا وحا كامدا حبنا كترسون قراها وزيرا دا يمزوليين كلا اياكا قيب قلاي كلان لغاها لا يسيدي اسكاشي بوحال لغا سمين لها كهرتك ديباتة دا اي تاريب تولي دا هاي wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland madan Cabdullaah Maxamed Daahir Cukuse ayaa dhagax dhigay dhismaha masaajid cusub oo laga hirgeliyo xarunta wasaaradda warfaafinta jaliyadda reer Soomaaliland magaalada London ee xarunta waddankaasi Ingiriiska ayaa martiqaad casho sharaf oo ay ku soo dhaweynayaan u sameeyay maareeyaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madan Khadar Xasan Cali Gaas kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkan idin ku hayno kuwa ugu door karoon haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo masuuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii iskaashi buuxa looga sameyn lahaa ka hortagga dhibaatada ay taariibtu leedahay faahfaahinta warkaasina waxay noo eegayaa Saciid Cabdullaahi munaasabad ballaaran habeenkii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ahayd wacyigelinta taariibka dhalinyarada Soomaaliland munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Tamaale wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Saciid Reegal wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiirka xigeenka wasaaradda amniga Cabdullaahi Abubakar Cismaan iyo doono ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadoodu haystay dhalinyarada looga wacyigelin lahaa dhibaatada tahriibta wasiirada halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay tahriibtu waxaanay dhalinyarada Soomaaliland u baaqeen inay caqligooga iyo waxbarashada ay barteenba ay dalkooga ku anfacaan wasiirada oo la hadlayay dhalinyaradana waxaa hadaladooda ka mid ahaa tina gudoomiyaha ardayda jaaliyada Soomaaliland Shaaib Axmed Cali ayaa kalmad dhirigelin u diray dhalinyarada Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Cukuse ayaa dhagax dhigay dhismaha masaajid cusub oo laga hirgeliyay xarunta wasaaradda warfaafinta sida warkani noogu eegayo Cabdiwali Yuusuf
وزيرك وسارة ورافين تردقن كي وعي جلين تجمهوري الصومالي لان مدن عبد الله محمد ظاهر عكسي أيام ما تردق حديقة مساجد أيالن دون تو وسارة ورافين تو مناسبة عصير حديقة وحكلا كسر قيب قلي وزيرك حيك وسارة ورافين تا أقسمه كود وسارة ورافين تا هي مرتشرف قلي مساجد كان أوي اسمه سهر جلين سهية الإسلام جه الصنع الخيرية أيام نقل يمد بهوي لق بي نك عبادة ذا waxaanay shaqaalaha wasaaradda warfafinta hore ugu tukan jireen mawla ciyaar oo aan ku filayn shaqaalaha wasaaradda warfafinta wasiirka wasaaradda warfafinta mudane abdullahi maxamed dahir cukuse waxa uu aad ugu mahadnaqay hay'adan ka caawinaysa dhismahan wasiirka arrimahaasi ka hadlayna waxa kamid ah hadaladiisi bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin ilaahay ba mahadle waxaanu maanta dhagax dhigayna بسمه عصب أو مساجد آه أو لجهر قلنا يو حرونته وسارة ورفافين تيجي وعي قلنا تبلحد هذا هيا دا السنة خيرية أي وسارة كعاونة سر اسمها مساجد كايلة هاي جزاء كده هسيو أنت كشقيين إسا يا أنت مع مشا يا أنت ثلاثة سك عنك جستيبة إلى هاي خير هسيو وسارة ورفافين تيجي وعي قلنا adeegan waxa ay u fidinaysaa masaajidkan in ay isticmaalaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaybaha kala duwan oo aan tiray yareyn 700 ku dhawaad qof ayaa xaruntan ka shaqeeya marka suurtagal ma ahayn masaajidka hore ee ku yaalay inuu ku filaado rag iyo dumarba sida awgeed waxaan mar kale uga mahadnaqaynaa hay'adda dhismaha masaajidkaasi ay naga caawinayso ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa ku hanuuniyo inay masaajidka camiraan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane cabdiwaaxid cabdiraxmaan ayaa waxa uu xaflad qada sharafa ugu sameeyey hotel mansoor ee magaalada hargeysa ardayda reer somaliland ee wax ka barata wadankaasi maleesiya jaamacadihiisa faafaynta warkaasi waxa noo haya cabdiraxmaan muuse kulankan qada sharafta oo ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya mudane Cali Saciid Reegal waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka ardayda jaamacadda Maleesiya ee Soomaaliland Cabdulqaadir Maxamed iyo Shafiici Axmed Cali waxana ay aad uga mahadceliyeen qada sharaftaasi uu wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ugu sameeyay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxana ay sheegeen in qada sharaftani ay ka dambeysay wacyigelin la xiriirta tahriibta iyo dhalinyarada wadaniyada oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa sidoo kalena waxay aad ugu mahadceliyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Cali Saciid Reegal iyo agaasimaha telefishanka Home Cable TV Maxamed Cabdi Elek wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdi Waahid Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka jeediyay hadallo isugu jira dhiirigelin soo dhaweyn iyo dardaaran waxana uu sheegay oo uu ku bogaadiyay dhalinyaradaasi in marka ay waxbarashadu soo dhameystaan ay ummadooda uga faa'iideeyaan mar u dhinaca taariibta ka hadlayna waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal badan ka galeen sidii loo baajin lahaa tahriibka dhalinyaradu ay waqtiyadan dambe ku kacday iyaga waxaan marka hore kusoo dhawaada dalkiina hore aad u maqnaydeen waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad waxbarashada sii wadataan dalkiina iyo dadkiina aad u maqantihiin waxaa muhiim ah maanta waynu ognahay dhalinyaradu tahriib baa lagu waashay dalkeena sida looga baxayo xukuumad ahaan dadaal badan baa loogu jiraa si tahriibka loo baajin lahaa guddiga madaxweynuhu sameeyey inta xukuumaddan jirtay shaqo abuur fara badan dhowr kun la sameeyey badri waxyaabaha sida gaarka aan ugu xusano waxa ka mid ah maadaama uu shaqo abuuray oo dhalinyaro badan oo maanta uu isagu halkuu joogay joogo oo baalashka sii wada inay dhiirigelin isagana u noqoto aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyada reer somaliland ee magaalada london ee xarunta wadanka ingiriiska ayaa martiqaad casho sharafa oo ay ku soo dhaweynayeen waxay u sameeyeen maarayaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane khadar xasan cali gaas sida uu warkan inoogu eegayo cali axmed cawaale aana dhame
مناسبة داسة أو سوتشة تي إسود وين يحجوريسي وحكي صغير قال وكيل كسمال أنوفر يا ذلك إنجليز كعلى هذا العواله قدوميها أورك إس إس يو كي عبد الله الثاني ما راح كصعته ورده برشلة هي مجتمع السمال لأن يكون دقن مقالون كلندن مانشستر هي كوا كلام وحوكيل كسمال لأن أوفر يا عرق أسي إنجليز كوا حصي أهمية دا إيلاد هاي السيحو كنت ولا شقين تحفيز كا هي برشلة السمال لأن يكون دقن عرق أسي إنجليز كا إسلام الكاسين الله يسوق هشلو هرمك اللي نعيد كردون ذلك يدك السمال لأن مدلع خذ الحصر على قاس ماريا هتي في قرن كويسنا مناسبة داسية هذا الكومن كتيري أي كم هاد عليه سيدي في عيد إيلوسو دوي وحكله وهالقصي وربحين كجسيي ماريو نعيدا كقريب قري مناسبة داسية وحيابه وقف صومي مددي ومسؤولية التلفزيون كقرن كعم تكو هيي وحك قبيضة يقرشياشة أي مستقبل كوجود ترى قرن إن كسي هرو مريان التلفزيون كقرن ك مناسبة أو أي جست كرنا كهالين عاشا حسين مريكان أمال ديري إيو حبنا كاري أو كميلا دادكي كسو غيب غلي مناسبة داسي وحال كاسي أي دمان باك غيب غلي ياشو سؤال كوي ديين ماريها إيغو أو جيستا كارانا تروين إيو تسالوين هال كاسي كسيي وراركا كلا يدعو ديالا ندين هينا نوحا كميدا أدو بلادان أو لغو دردر غلينا يسيدي لغو هرتيق لها دواقي كسو ياري بنجي باكلاس إنو كتوچين يلاو بغالي يكنتن حوالدود وكتر ودن كان انجريسكا أيا وحلو قبت بريغا مقالدا لندن sida loo og yahayba 52 kun oo saxeex oo codsiya ayaa waxa loo gudbiyay baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo laga codsanayo in arrinka uu dib u eego kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay maayaro iyo MP-ga xafada laga soo doorto ee magaceeda la yiraahdo Rushana Ali una ololeysa Soomaalida degan xafada Bethnal Green waxa kaambiga horta wax ka bilaabmay ee bangiga la yiraahdo Barclays Bank ayaa 200 xawaaladood yiri account-ka ayaan ka xireyna wax way xawaalada lama xireyo waxay account-kooda u baxirayaan sadaqadana inu bixina wadoogtihiin wax way wa sadaqo joogta sadaqadu waa mid aynu siino dadka dadkeena ugu liita Leon they saw a problem they saw a few things and noticed it and they saw how big this problem could become if Barclays Bank stopped facilitating banking with Dahabshiil and all the other money transfer agencies in Somalia, Somaliland, in Bangladesh, in Pakistan, in India, in Uganda, you know, South America, you name it, every country around the world, even Poland. One MP told me about Poland. Gabyahan todaba u saameeyay go'aankan Barclays ee ah aan xirida bangiga aan arinta xawaaladaha joogtinta xawaaladuhu runtii waa arin taabanaysa dhamaan shacabka reer Soomaaliland iyo dadka kale muslimiinta ah hadaan TV ga qaranka nahay ahmiyad weyn baan u siinaynaa wax allaaliye iyo wixii taabanaya qadiyada Soomaaliland iyo wax allaaliye wixii shacabka reer Soomaaliland dhibaato u keenaya marka waxaan campaign-ka ku jirnaa waan kula jirnaa shacabka reer Soomaaliland sidii looga hortagi lahaa joojinta dirida xawaaladaha TV qaranka ilaa maalintii campaign-kan bilaabmay uu garab taagnaa shacabka reer Soomaaliland waxaan jecelahay inaan halka ka sii wadno horta aad baad u mahadsantahay mahadgaar waxaan siinaya TV qaranka Soomaaliland xafladan caawle suugimi waxa ahayd kadib markii uu Barclays go'aansaday inuu xawaaladaha Soomaalida ka joojiyo lacagihii ay dhigan jireen dadkii aad go'aano aad uga carooday markaa waxa la sameeyay campaign baa la galay waxa la soo riyay 22 kun oo cod iyo 500 la dheer tahay qaraarka ay gaareen lacagaha joojiyaan caawana waxa la suugimi meeshan in dadka la sii dadar galiyo oo campaign ku halkii kuma istaagin in Barclays loo sheego arintan dadku aad uga xun yihiin waa shaqo TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada London wararkaanu ka helayno waddankaasi Norway magaalada madaxdiisa Oslo ayaa waxay sheegayaan in mujtamaaca Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi Norway inay si muglo uga qayb qaadanayaan tartanka doorashooyinka baarlamaanka ee dhawaanta lagu waday inay dalkaasi ka qabsoomaan sida warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo waramay magaaladaasi Oslo wariye Chambir iyadoo 9ka September dalka Norway ay ka dhici doonto doorasho baarlamaanka taasoo 4 sanaba mar la qabto ayaa taariikhda markii ugu horeysay Soomaalida dalkan ku dhaqan waxay ka mid noqdeen murashaxiinta ka qayb galaysa tartanka loo galayo 196 kursi oo uu ka kooban yahay guriga baarlamaanka
laba murashax oo kasoo jeeday isbahaysi lagu magacaabo garabka bidix oo hormood u yahay xisbiga shaqaalaha oo talada dalka haya 8 sano u dambeeyay ayaa kamid ah liiska magacyada murashaxiinta kuwaas oo mid kamid ah uu yahay xildhibaan Baashe Muuse oo hore ugu guuleystay xubinnimada golaha deegaanka ee magaalada Oslo haatana kamid ah murashaxiinta xisbiga shaqaalaha ee baarlamaanka iyo Saciid Faarax oo ka sharaxan xisbiga lagu magacaabo SV oo xulafa la ah xisbiga talada dalka haya inkastoo doorashadani ka diiran tahay tii hore saadaasha codadka iyo hilaadintuna ay ilaa haatan tibaaxayaan inay horeeyaan isbahaysi lagu magacaabo garabka midig oo aanay isjeclayn dadka soo galootiga ah kuwaas oo hadii ay guuleystaan laga cabsii qabo inay soo saaraan shuruuc xakamo ku noqoto dadka soo galaya waddankan iyo qaadashada dhalashada waddankanba haddana taasi ma aha jawaab kama dambays ah sida awadeed waxa socda campaign lagu kala baxay codadka aan wali go'aan ka qaadan isla markaana waxa magaalada Oslo ka dhacay shirar Soomaalida loo qabtay oo arintaas lagaga hadlayay kuwaas oo mid kamid ah oo soo qaban qaabiyay jaaliyadda Soomaaliland ee waddankan ayna ka soo qayb galeen qaar kamid ah xisbiyada tartamaya oo ay kamid ahaayeen labada murashax ee Soomaalida u taagan kulankaas waxay xisbiyadu ku soo bandhigeen barnaamijyadooda guud hase yeeshee Soomaalida ka qayb gashay waxay ku mudnayd baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan isla markaana waxay weydiiyeen su'aalo salka ku hayay in wax laga qaban doono dhibaatooyinka gaarka ah ee ay tirsanayaan oo ay ugu horeeyaan caruur badan oo laga qaaday waalidkood dhibaato dhinaca guryaha ka haysata shaqada iyo dad badan oo sharci la'aan ku jooga dalkan jawaabo kala duwan ayaana xisbiyadu ka bixiyeen su'aalaha kuwaas oo tibaaxayay in arrin kasta dariiqa sharci ahaan loo qorsheeyay loo marayo sidoo kalena waxa jawaabaha xisbiyadan aan ka marnayn in Soomaalida lafteedu is-xisaabiso oo saxdo wixii dhinacooda ka khaldan dhanka kalena musharrixiinta Soomaalida oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa baaq u diray dadka Soomaalida ah ee xaqa u leh codaynta arrintii waxa nagu baaqaya dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Norway meel walba ka degan yihiin inay marka ugu horeysa codkooda bixiyaan oo ay tagaan goobta codadka ku dareeraan inta baasaboorka Norwegian haysta ee da'doona ay gaadhay 18 codkooda dhiibtaan isla markaana ay u codeeyaan midigta iyo bidixdu way kala duwan yihiin midigta hadaa codeysaan dhibaatooyinkan soo sheegay ayaa jira isbeddelkaasna lama garanayo bidixda hadaa codeysaan dhaliilo way jiraan dhaliilahi waa la sixi doonaan waxa aad taqaano hadii jir uu ka fiican yahay waxa aanad aqoon bidixda uu codeeya xisbiga shaqaalaha codeeya anigana hadaa codeysaan dadkiina isla degan ee adreeska kule waxa weeye nambarkayga kadaashiisa 4 geeska yar hadaa xariiqdan taana waan ku farxilaa waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay mujtamacan idin kaale dalkan idin kaale ka qayb qaata kana mid noqdo goor waxaan ugu baaqayaa in ay isticmaalaan codkooda codku waxa weeyaan oo codeeyaan waxa weeyaan foodkaagu uu shaqeynayaa hayso oranin guriga fariiso 9ka bisha ka hor September waa inaad codkaaga dhiibato maalinta ugu dambeysa waa 9ka September waxa muhiima in aad ku rido codkaaga adigoo runtii de xisbiga tiraacsanaysa ugu ridaysa anagu waxaan jecelay inaad xisbiyada bidixda aad mid doorato laakiin xisbiga aad jeceshay wad ku ridaysa waxaan si Soomaalida leeyahay u codeeyay xisbiyada bidixda waliba hadii aad kari karaysaan noo codeeya xisbiga aanan ka sharaxanay oo social left party leeyahay ama SV si kasta oo maxsuulka doorashada u dhacaba waxa Soomaalida Norway kaga weyn oo ay ku faraxsan yihiin inay arkaan dhiggooda oo la yimi han ay ku beegsanayaan ka qaybgalka jaangooynta guud ee siyaasadda waddanka lagu hago Muuse Jambiir TV-ga qaranka Oslo Norway maamulka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgallo jidadka lagu banaynaayo ka bilaabay degmada gacan libaaxe magaalada Hargeysa sidoo warkani noogu hayo markale Cali Caana dhame maamulka dawladda hoose caasimada Hargeysa ayaa ka bilaabay degmada gacan libaax howlgal ballaaran oo ay ku banaynayaan jidadka kala duwan ee qaybaha degmadaasi iyagoo howlgalkani maanta ku banaayay jidad badan oo markii hore xidhnaa oo ku yaala xaafada Cabaaye ilaa iyo 150ka isla markaasina halkaasi ay kaga banaayeen dhagxaan iyo dad si sharci darro ah hareeraha uga soo durkay wadooyinka kuwaasi oo cidhiidhi geliyay is socodka gaadiidka iyo dadka u kala gudbaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa howlgalkan oo horkacayay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ay ku weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimaha qorsheynta Cabdullaahi Ubax iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka dawladda hoose waxa iyagoo adeegsanaya gaadiidka dawladda hoose ee cagfiyada iyo iskarogooyinka oo ay taageerayaan ciidamada booliisku ayaa howlahaasi banaynta ugu tala galeen in ay guud ahaanba kaga sifeeyaan waxyaabaha xiraya jidadka kala duwan ee magaalada duqa caasimada Hargeysa oo kadib howlgalkaasi u waramayay telefishinka qaranka oo tilmaamay in howlgalkani halkaasi ka sii wadayaan isla markaasina tani ay bilow u tahay howlgalladaasi u qorsheysan mustaqbalka dhow inay qaadaan waxaa kale oo tilmaamay in ay jidadkan degmada gacan libaax iyo isku xiri doonaan
دقمدا محمد موجي. مان تعرف محمد خبر لابن في شيء لواط بنين توضيح بقولي كتبتها. يقول في شيء كوار لقى صوت لابن وتحكي عن في شيء كلا بقى يعني لا نخبر حياة خبر لابن يا نحمد محل عون جمع يا في شيء كذا يا وضرة في شيء كسب حابو خبر لابن يا وضرة مثل جمع يا محمد موجي هالكاسو ساك كذا عيو. وحلاه بدوينا ما كعمال إيش كبصوا ده وحلاه بخبطوا ما وحلاه كذا كذا. حلي ما أنتي معادي عبد الله أبا حي قدومي هدق ماذا سيق عن لبا حي يقولنا هذا أي هل المامين إن أي لقوا مرمان هاي سدي أي أدر در قليل الحين أدي قل الدولة هوسة أيوه هاي صوب برشدة إسلام مركزنا أي أدي قل يكو كربا سفي عن أو هجر لأنا وجه ورجل الدوران agaasimaha komishanka la dagaalanka HIV AIDS ka ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa inay hooyadu ilmaha u gudbiso xanuunkaasi Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya tababarkan oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa in hooyadu ilmaha uurka ku jira aanay ugu gudbin lahayn cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa tababarkaasi waxa ka qayb qaadanayay 25 xubnood oo ka kala socday gobolada Marada Jeex iyo Togdheer waxana ugu horeyn si rasmi ah u furay tababarkaasi agaasimaha fulinta komishanka la dagaalanka cudurka HIV AIDS professor Cabdi Cali Jaamac dadradad wala marban in ma walba hubino tabagallo in hawsha BMTCT ama sidii aanay hooyadu hadayna af Soomaali ku hadalo سيدي أنا هو يدو محبك وجود بين لهين المهدة هو يدو لنا الحنوف سيدي أنا المهدة وجود بين لهين عذر كان HIV AIDS معناه وحويا أن الله صار قابيو أفكر بجنس كبير TCT وحويا أن وإن مر بقى إنه هو إنه ومر بقى إنه محبك هذا تبقى القصة إنه إيه سيدي وقف عليه صوته صوته وحويا سلاح صار شيء أهمية على الهاي أهمية عارف ماذا اللي رهاي هي أهمية حب هلي حب هلي ده أي محافظة إنه غفر ده أودي سلاد رادي وإن هديات هي هدي إيش عارف ماذا يجا يا نجا هياتي أنا جا كتي كتي قال ده قالك عذر في إيش في إيش وإن هذي إيش سين أهمية اللي رهاي تحسينا وحي ما نسا مركع أمتان ee aad rumaysan ee fariintan asidan iyo hawsha aad maxaa ku dhalaa u haysaan waddankiina iyo dadkiina tababarkaas ayaa sidoo kale waxa ka hadlay Khalid Aadan Cabdi oo ku hadlay magaca hay'adda hay'ada oo yadu tababarkaasi fulinaysay iyo waliba Mawlid Cismaan oo isaguna ka socday hay'adda UNFPA kuwaas oo dhammaantood ka qayb galayashii tababarkaasi kula dardaarmay in muddada lixda cisha ee tababarkaasi uu socdo ay sidiisa uga faa'iideystaan isla markaana ay ku dabaqaan hawlahooda shaqo iyo waliba meelaha caafimaadka ay ka shaqeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xadhiga ka jaray riig biyood loogu talagalay dhisme caruurta agoomaha ah ee magaalada Burco warkan iyo warar kale oo xa magaalada Burco nooga soo diray wariyaha nooga soo warama gobolkaasi Togdheer Cabdi Sitaar Sabri agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray riig biyood laga hirgeliyay xaafadda Adasaleeban ee magaalada Burco riigbiyoodkani ayaa waxa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan xarun dhismeedu ka socota magaalada Burco taasi oo loogu talagalay caruurta goomaha ah oo ugu deeqday hay'adda bisha Imaaraadka Carabta ayaa waxa si rasmi ah loogu wareejiyay wasaaradda biyaha Soomaaliland waxa munaasabad kooban oo lagu furay riigbiyoodkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Cabdirasaaq Naaxoode iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Haaji Cabdullaahi Xamarji kuwaas oo ku dhiirigeliyay bulshadu inay soo caawiyaan xaruntan yesteetan mitir ku jira nooca yihiin aan arinta labaad ee ciilkan xustay gudeen waxa weeye dhulkan aanu joogno ama aaga si baxdi oo lagu yaqaano in yahay dhul biyihiisu ay leeyihiin saline water ama biyo milix leh markiiba saacad gudaheed waxaan ku ogaanay biyahan inay yihiin biyo macaan oo dhulkan aan dabeecad kulahay tii ay meeshaas oo ay laga bilaabay shaqada aan goob joog ahaa iyo maanta oo ay tahay meesha shaqadu ka socotaba runtii iyada iyo fikirkeeda cidii kala qayb qaadatay gaar ahaan iyadana waxaan mahadcelinayaa shirkadda Janel
أرنتي أهيد كنتريبيشن كيغو بدنا شكدي مالغيشيكا جلسي أمان علي محمد وكمي دا داد كودا داياق إيا لسي دا حرونتان أغوامها إيا وحايا كشي كيسي براحل كيكا لدوانا إيا سومر حرونتان أغوامه وحانا يوم هاد علي سعيد كستو غعان تاقيرو كيسي تي حرونتان إيا كيشادي مركا هادي الله كردقو إنتا وكسي ويناني عد اسمه ماها إنتا راقورة وانا الله وضايا دواركتان حق قف ولو بوحي آد قشتاي وحالكا سيكم مقاتب حاد الليان هيدنكونا مسؤولك أبو سريعة شركة سامين تشيدال كقودة سومالي لان ميك أي سوكنو قب تاسيكو شعاعي إن شركة دول أي بقولكنا دولار وتبرع لي حرون تناقوا مع برعه شيخ يوسف عبد عواد هشيف فرح عبدي يا مجاش لاستياش الصوران يا شوانو يجون قب تنيك علي أي تباحي عاون تلا عاوي قف كأجنكا أشرك علي ده هي يجون كعص دي برشة سومالي لان إني عاون مدو ذكوسو تاجران حرون تناقوا مع برعه حرون تناقوا معها يا حافظ دعنا سلوان وحلي جانو لجوه ده اسمه ده هيا أوبا هنقول مديت تاجر بلادنا ويكه لاندت كمسلمين تاعه وعبساق فرح عبد الله يا عبد الستار عبد الله علي تلفيش كقرن كتمريد الصومالي لان برع وحجرت كوضياشة يددوينها كده قنقبل كسرار أيادرين كده كمشي هولها سامين ترشيد علكا إسلامك عسى نكت المامي تلابو لجاء جدين عهرو مركا كنا بقادي حكومة جمهوريه الصومالي لان سيدو وركاني نوغو صدري جامع بود عدهو نوغو صورها ماه قبل كاسي سرار مدى عقاشة وحقارت كي يودياشة كالدواني ديگا مدى قبل كان سرار ايا ما تشير جرائي داكو قبتين نقودها مقالة داعي نبا حيسي ويني سودو ويين باريستا يساهمين تكالدواني ادينا عشيدال كي لغا ودو ديگا مدى قبل كان سرار إركا جرائي دو سيدو كالي كسوا قيب قلين برسابك قبل كان سرار احمد علي نور مايركا مقالة داعي نبا فايس الاحمد تامو مايركا وريدك مدى ورداد علمي تامع عود ايا واحد تلمامين ان باريستا يساهمين تكالدواني باري شيدال كي خيرات كالدواني دلك لغا ودا ايتهاي فايدو وسو كردي دلك muriyad Soomaaliland iyo sheegayna sidii shuruud ku soo dhaweynayaan cid kasta oo yidu halkan ka baareysa rashidaalka iyo khayraadka kala duwan iyo arrimahaasi ka hadlayna hadaladoodi waxa kamid aha rashidaalka baareysa inuu soo dhaweyn doono gobolka Saraar in diyaar shaqeed iyo qodob diyaar loo yahay sidii loo shaqeyn lahaa iyadoo la filayo dhawaan in shaqadaas ay bilaabato ruuxaanta sida darteed inta aan maanta aan sugnayd waxay ahayd inaan warbixiyo kooban aan siino warbaahinta oo ah shirkadaasi dadweynaha gobolka degan ay ugu ballan qaaday marka horeba in MVN diyaar loo yahay shaqadeedana ay si fiican u gutaan dadweynuhu soo dhawaad wixii qabyaha ee markaa ay inay sidii muddadii ay lahayd ay dee ka maraan haddii ay wax ka qabyihiin dib ugula noqdaan qas iyo buuq toona aan la gelin shaqaduna ay sideeda ku socoto kale oo halkan baab uga dirayaa jahliyadaha dibadda ee gobolka Saraar gobolku wuxuu u baahan yahay waxqabad uma baahna waxyeelo ma aha dadkuna inay wada gaadhaan intii la siiyey waa ugu mahadcelinayna waa ku garab taaganna intaan naga dhimanna waa ka doolinaa shirkada wadahadal iyo nabadgelyo ka doolinaa ahay dhaqameedada gobolka Saraar ee laga qoday laga shidaalka laga baarayo sidii hareba loogala kulmay madaxweynaha inaad heer madaxweyne loogala kulmay lagu dhammaystiray soo dhaweynta iyo soo saarista iyo nabadgelyada iyo wada shaqaynta sidiiba maantana aan diyaar noogu yahay uga hadkabitiraan jiray kulanta kee xukuumadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha waa fadhiistay ee kula soo heshiiyey sidii uga shaqayn lahayd gobolka shirkadan shidaalka waxaanu leenahay warka iyo ballantii ugula soo kulmay madaxweyne sidii baan u ballan qaadayna sidii baana gobolka aan ugu soo dhaweynna shirkada iyo shaqaalaheeda inay ka shaqayso oo ka soo saarto khayraadka ku duugan waxaan soo dhaweynaynaa oo si bilaash ah u soo dhaweynaynaa shirkada shidaalka baaraysa waxaanu kale oo u direynaa ama aanu cambaaraynayna cid kasta oo ku hawlan inay carqaladayso hawshaas baadhista shidaalka waxa aanu jir gelinaynaa ama aan halka ka cadaynaynaa inuu sidiisii yahay halkiisii taagan yahay heshiiskii bulshada gobolka Saraar ciddii matalaysay ee madaxweynaha u tagtay jaamac bood cadde telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay hawlaha gobolkaasi Gabiley sida warkan inoogu eegay musawir samaguuleed gudoomiyaha gobolka Gabiley Yusuf Ibrahim Geedi oo maanta warbaahinta ugu waramay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyay
xaaladda guud ee gobolka gabeli waxaan u tilmaamay in xaaladda guud ee gobolkaasi aad u wanaagsan tahay marka laga eego dhinaca nabadgelyada wax soo saarka iyo waxqabadka xukuumadda iyo dawladda hoose ka hirgeliyeen guud ahaan gobolka gabeli waxa kale oo uu sheegay in muddadii uu joogay gobolka ay badi wasaaradaha dawladdu xarumo ku yeesheen magaalada gabeli kuwaasi oo si wanaagsan hawlahooda kala duwan halkaas uga wada gobolku aad iyo aad buu wanaagsan yahay nabadgelyadiisu waa 100% wax beliyi kama jiraan gebi ahaantiisaba waa rooban yahay waa barwaaqo inkastoo dalaggii hore naga yar harsaamay oo roobkii hore guga roobku soo qadimay oo maarash ahayd dabeedaa uu yar kala gooyey may iyo juun markii intii hararku bixi lahaa haddana xaggii dambe ayaa ilaahay naga kaabay aad iyo aad buu ayay imika beeruhu u baxeen wadadiina imika 8 kilomitr bay samaysan tahay intii kalena qalabkiibaa jaynaan ugu maqan yahay sareeda ku maqan tahay waxaan imika maraynaa wasaaraddii waxbarashada way dhisatay way shaqaysaa wasaaraddii maaliyaddu iyadu 3 gobolbaabay ka xukuntahay ilaa hawd ilaa iyo borome waxaan kula samaynay oo imika iyadana furitaankooda waxa marla wada furayaa cisbitaalka dhimirka aqalkii wilaaya martida oo madaxweynuhu ku nasanayay iyo 5 bangalo oo gaar ah oo imikana iyadana la furishayo aanu fulinaba marka ciidamadu jaamacadda gabeli ay qalinjibinayaan sebtembar 2020-keeda cusbitaalka dhimirka iyo guriga martida iyo basketbosh oo loo dhisay jaamacu maarasna intaa inuu madaxweynuhu furo ayaanu ku tala jirnaa gudoomiyaha gobolka gabeli yuusuf ibraahim geedi waxa uu intaasi ku daray in ay u qorshaysan tahay in ay dib u habeyn iyo dib u dhis ku sameeyaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Kalabeyd kaasi oo ka qayb qaadan doona dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka gudoomiyaha gobolka daadmareer mas-uuliyiin kale iyo qaybo kale oo ka mid ah madax dhaqameedka bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemay saaraya caaqil axmed xuseen libaax oo ku soo biiray madax dhaqameedka somaliland faahfaahinta warkaasi waxaa noo eegay axmed saxadiid xirsi munaasabada ballaadhan ee lagu caalamisaaraya caaqil axmed xuseen libaax ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah madaxa dhaqameedka somaliland iyo odayaal iyo weliba dadweynaha u tiro badan munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka daadmareer jamaal xuseen hurre ayaa sheegay in uu si ballaadhan usoo dhaweynayo islamarkaana uu u rajaynayo mustaqbal fiican oo kasoo jeeda gobolka daadmareer waa lagu hambalyeynayaa insha allah waxaan leeyahay xilkaa ballaaran ilaahay kugu astro in waxaanu ka rajaynaynaa inaad bulshada si daacadaha ugu shaqayn doonti haddii la ilaahay caaqil maxamed biixi cabdi waxaanu ka waramay taariikhda uu leeyahay caaqilkan cusub ee la caleemasaariyo isagoo sheegay in uu yahay caaqil ka dhaxlay caaqilnimada aabihii oo muddo dheer soo ahaa jiif caaqil waxaanu ilaahay uga baryay xilkaasi loo igmaday inuu u fududeeyo jiif caaqilka imika anoonka ku calaamasaaraynaa waxa weeyaan jiif waa caaqilkii cuqaashii ugu horreysay ee ingiriiskii buu ka hita qabaa shan caaqil buu tirsanayaa waxaan leenahay waanu ku hambalyeynaynaa waanu ku soo dhaweynaynaa aabihii iyo adeegtiina waanu wadashaqeyn isagana waanu wadashaqeynaynaa waxa kale oo halkaasi ka hadlaya caaqile maxamed xirsi gelow iyo xubno kale uu ka mid yahay caaqil diriye jaamac iyo madax dhaqameed aad u tiro badan waxaanay dhammaantoodba si wadana usoo dhaweeyeen caaqilkan cusub ee ku soo biiray madax dhaqameedka somaliland axmed xuseen libaax waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay ka rajaynayaan inuu guto xilkaasi sida ugu habboon xildhibaan yuusuf cabdilaahi iyo xubno kale oo ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyey caleemasaarka caaqilkan cusub caaqil axmed xuseen libaax oo isaguna halkaasi ka hadlay caleemasaarka kadib ayaa sheegay inuu ilaahay ka rajaynayo inuu xilkaasi u fududeeyo isagoo uga mahad celiyay cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan iyo madax dhaqameedka caleemasaarayba marka ilaahayna waxaan ka baryaya xilka laygu yeedhay layla soo doontay ma jeedine iyo ilaahay khayr iga dhigo ilaahay khayr iga dhigo gabagabada munaasabadaasi suldaan cabdiraxmaan cabdilaahi awgood ayaa soo gebagabeeyey waxaanu hadallo duco iyo waana halkaasi uga soo jeediyey suldaanka cusub kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada oodweyne ayaa ka furmay xarunta dawladda hoose ee gobolkaasi
kalfadhigan maanta magaalada Oodweyne uga furmay golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo noqonaya kalfadhigoodii afraad isla markaana uu gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa waxa furitaanka kalfadhigan ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmareed taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo waliba gudida afarta xaafadood ee magaalada Oodweyne waxaana xildhibaanadu kalfadhigan ku lafaguureen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dirdirgelinta cashuuraha dib u eegista qorshayaashii hore ee aan qabsoomin samaynta miisaaniyadda cusub ee 2014 iyo waliba toosinta howlaha dowladda hoose maayorka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kalfadhigan iyo waxyaabaha ay kaga hadleen isagoo si qoto dheer uga warramay waxqabadyo tiro badan oo u qabsoomay dowladda hoose si aan taab joognay wax badan baa qabsoomay oo runtii ay ka kowtahay kor u qaadida hannaanka xafiisyada dowladda hoose iyo Yasiin Socodka howlahooda muddadii aan joognay in kor loo qaado shaqaalaha dowladda hoose in dalajadir geliyo howlaha cashuurada ee degmada Oodweyne in maamulka dowladda hoose ee xildhibaanadu sameeyeen rugab booliis oo runtii bariga gobolka Daadmareed ka qayb qaadashada hirgelinta wadada isku xidha furco Oodweyne iyo Hargeysa oo runtii ahayd golaha deegaanka golihii koowaad ee ku bixiya lacag ay loo soo ururiyo una soo baxaan cuqaashii iyo salaadiintii gobolkan una mara deegaanka maantana runtii tii way suruuday waxaa rajeynayaa in ilaa dhowr ilaa shan magaalo ina xoolo ka bilaabmeen oo labadii magaalada ugu horreeyeen ay runtii imikay marayaan dhowr boqol neef waxay maamulka golaha deegaanka iyo goluhu ka qayb qaateen dhuldaaqsimeedkiisa sharci darrada loo ootay oo runtii ay golaha deegaanku iyo wasaaradaha khusaysaba ku go'an tahay inaanu bannayno taasna golaha deegaanka iyo maamul ahaan aynu ku bixinay badjet badan sidii loo baabi lahaa runtii kula guuleysanay meel ugu xumaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Daadmareed ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Faarax Cabdullaahi Xasan ayaa isaguna golaha deegaanka ku ammaanay howlaha waxqabad iyo dadaalada ay wadaan isla markaana xildhibaanada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha caqabada ku keenaya shaqadooda Muuse Salaban Maxamed Telefishinka Qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyne geesta kalena maamulka dowladda hoose ee deegaankaasi Qeylafoyn ayaa howlgalada nadaafadeed waxay ka fuliyeen deegaankaasi sidoo warkarina ugu soo diray wariye Seyliic dowladda hoose ee magaalada Qeylafoyn ayaa maanta markii ugu horeysay ka bilowday olole ballaadhan oo lagu nadi oo lagu banaynayo wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Qeylafoyn iyaduna ay ololahaasi ay si weyn uga qayb qaadanayeen dadweynaha ku nool degmada Qeylafoyn gaar ahaan haweenka madaxda dowladda hoose iyo waliba xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Qeylafoyn ugu horeyn ayaa afrinta dowladda hoose Saciid Maxamed Ogle Saciidasan oo maanta la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa xusaynay inay ka maamulaan ay hirgelin doonaan dooyin badan oo waaweyn kuwaas oo dhex mara jidadka kala duwan ee degmadan ee Qeylafoyn isagoona dhinaca kale dadweynaha ku nool magaalada ku booriyay inay kala qayb qaataan nadiifinta iyo bannaynta gabi ahaanba magaalada Qeylafoyn isla markaasina ay fariin buuxda u diray dadka iyo wada sharci darrada ah goynaya qaar ka mid ah jidadka magaalada Qeylafoyn maanta waxaan wadnaa ololihii nadaafadeed ugu horreeyay ee degmada Qeylafoyn ka bilaabma kaasoo xaafadaha dhammaantood ka wada socda anigoo ku hadlaya xoghayaanimada dowladda hoose ee degmada Qeylafoyn maadaama aanay u saamixin labadii maayir oo iga maqan awgood iyadoo aanu filanno xilligii roobka oo cirku cusboonaaday sidaa awgeed waxa waajib lagu noqotay inaan dardar gelino ololaha nadaafadeed dadweynaha iyo dumarayowga qalabkan yaryar ee aanu seenno wax naga caawiyey oo aanu ka helay hay-adda yare Candlelight DRC wax baanu ka helay iyo waxyaaba dadweynuhu ay iskood gacantooda ugala soo baxeen sidaa darteed dhinaca kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadaha oo ololahan isaga ka qasi weyn uga qayb qaadanayay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan waxqabadkan isla markaana uu yahay waxqabad la taaban karo oo nolosha aadamaha muhiim u ah ololahani ballaaran ee nadiifinta iyo bannaynta wadooyinka ku yaala bartamaha iyo cidhifyada magaalada Qeylafoyn ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee walow ay tilmaameen mas-uuliyiinta degmadu inay sii wadi doonaan qorshahan iyo bannaynta iyo nadiifinta guud ahaanba magaalada Qeylafoyn waana Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid TV-ga qaranka Soomaaliland warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khiyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan ee daawanaysaa intaasi ayuu ku eegihay waad ku mahadsantihiin qadarka aad la socoteen wararka iyagaasi tan iyo intaan isugu imanayno wararka mid lamid ah waa Yasmin Muuse Xasan oo idinkaga tagaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh